maanta dalkeena waxaa hor yaalla arrimo muhiim ah oo ay tahay inaan si wada jir ah dhammaanteen inaan u address gareyno. arrinta koowaad ee ina hortaageen maanta ee aan rabo inaan laba kelima ka dhaho waa arrinta abaaraha. waxaan rabaa dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo maanta oon idhaahdo waddankeenna waxaa la sheegay oo hay-adaha arrimahaas u xilsaaran oo dhan ay qoreen 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ayay abaartan barakicisay oo qaxooti ah waddankooda ku ah ama barakacyaal ku ah 1 milyan oo qof. waad garan kartaan 1 milyan oo qof oo guryahoodii kasoo baxay oo barakacyaal ah oo qoraxda iyo kulaylka jira waddankeenna maanta barakacyaal ku ah oon biyo haysan oon baad haysan duruufta ay ku nool yihiin waad garan kartaan. shalay waxaan xilwareejin u sameynayay wasaaradda waxbarashada, waxay noo sheegeen 3 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah oo xilligii waxbarashada gaadhay oo bannaanka ka joogta waxbarashada inay joogaan. marka waxaad garan kartaa 3 milyan oo bannaanka jooga oo inay waxbartaan ay ahayd wax ay noqon doonaan dhowaan. adigu isweydii 1 milyan oo ilaahay uu subxaanahu watacaala ka sokow aan cid u maqan jirin oo baahi iyo ool la ilxunna, bal adigu isweydii dadkaas waxay inooga baahan yihiin. bal horta marka koowaad in aan u ducayno, haddaan Soomaali nahayna aan Ilaahay u laabanno oon Ilaahay u toobad keenno si uu Ilaahay u roob inoo siiyo. faqultu istaqfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaara yursil issamaa calaykum midraara. haddii aan toobad keenno ilaahay wuxuu inoo sheegayaa walow anna ahla alqura aamanuu wattaqaw lafataxnaa calayhim barakaati min assamaai waalard. marka ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddaan toobad keenno in abaartaasi ay harayso oo roob imaanayo oo la dhargayo la barwaaqoobayo, sidaa darteed wuxuu ma adka, waa wax tooba un ku xiran. marka aan toobad keenno dad muslimiin aan nahay, taa waan u baahannahay, ayaga inaan dadkaas u ducaynana waan u baahannahay. waxaa kaloon u baahannahay halkan maanta waxaa jooga beelweynta sharafta leh ee mudulood baa dadkan isugu yeedhay Soomaaliyeed inay intan oo dadaala sameeyaan waxay muujinaysaa karaamadooda iyo sharaftooda iyo deeqsinimadooda ayay muujinaysaa. dadka Soomaaliyeed bay sambal ka yihiin. dadka Soomaaliyeed waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a deeqsinimo. mar haddaynu deeqsiyinna halkaa milyan 10 milyan dhowr iyo 10 milyan baa laynagu qiyaasaa, kolba qofba wuxuu sheegaba waa horaa tiro saxayna ugu dambaysay. halkaa milyan waan quudin karnaaye, uma baahnaa inay gacmo dadka lagu horsadaane aan u gurman oo waxa aan haysanaa wax kasi. oo dadka muslimiinta ilaahay wayucimuuna acaama calaa xubbihi wilaahi yidhi, oo dadka muslimiinta ah xoolahay bixiyaane aan xoolaha bixinno walaalayaal. dhaqankeenna soomaaligaana way ka mid tahay ee wanaagsan. marka kaa aan xoojinno deeqsinimada oo aan dadkeenna wax u tarno. halkaa milyan alla ka sakow innaga inay sugayaan. fariintaasi gaar ah waxaan ugu dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed, culimada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo iyagu ah dadka khayrka dadka ku hogaamiya si saxa diinta uu baraaya ugu sheega, inay masaajidda iyo jimcooyinka inay dadka baraarujiyaan oo ay ku baraarujiyaan dadka in la caawiyo
ayaan ka codsanayaa. Waxaan si gaar ah ayagana uga codsanayaa oo meel aysan ayagu dhaqaaqinba hadda ka hor dadka Soomaaliyeed ayna guulo badan ka gaarin gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed intaba inay gurmadaan oo si dhab ah dadkaas aan isugu dayno inaan wax u qabanno. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wax badan ba ay badbaadiyeen, wax badan bay runtii soo dadaaleen. Waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan maantana dadkeennu 1 milyan oo ka mid ihi inay duruuftaa ku nool yihiin, sidaa darteed inay dadaalaan. Xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo uu leeyahay, mar rumay nin Ilaahay qof isagoo dharagsan waagu u baryey, qofka jaarkiisa ana ee ku dhowna uu baahan yahay isagoo og weliba, isagoo og adigoo og inay kan dariskaaga yihi uu baahi la ilxun yahay, uusan xalay la seexanin inaad adigu iska dharagtaa. Diinteennu ma ogolaa, marka waxaan u baahannahay dhaqankeennuna ma ogolaa, oo Soomaali haddaan nahay dhaqankeennu ma yeelay. Waxaan u baahannahay marka arrintaa walaalayaal inaan wax ka qaban. Intaa abaarahan uga gudbayaa qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo, waxa weeye oo dhibaatada ugu weyn ayna waajahsan ka mida waa amniga. Qof kastoo Soomaali ah haddii la weydiiyo la yidhaahdo maxaa kuu daran, dhibaatada ugu weyn ee ku haysata maxay tahay? Amnigu dhihi, amni baa haysta. Horeyna waa loo sheegay oo waxaa la yidhi rag gogashii waa amni, waa nabadgeliyo. Qofku wax kastuu haysto, si kastuu u nool yahay, hadduusan mar nabadgelyo haysanin nolosha uma dhadhanto, nolol kharaan buu ku nool yahay. Sidaa darteed magaalada Muqdisho amnigeedu, bal meelaha kale aan sugan imaadne, intay askari qori wata u baahan tahay waxaa ka badan intay gabadh u baahan tahay. Sidee waa taas? Gabadha guriga joogta waxaan uga baahannahay askarigu dee qori buu wataa. Waxaaba laga yaabaa hadduu maanta o dhan magaalada dhex socdo inuusan cadowba arag, laakiin cadowgu gurigu ku jiraa. Guriga ma galayo, guriga gabadh baa la joogta ninkaan. Waxaan rabnaa inay gabadha guriga ka saarto ilaa la gaaro inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad lama helaayo. Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin cadowga guryahaynu ku jira, way ogyihiin. Marka guryaha ka soo saara, haddaad guriga waaku ku jiraa aad dhahdo, guriga wuu ku jiraa haddaad dhahdo waa laga soo saaray, dowladdu way ka soo saaraysaa. Laakiin dee gurigaagu xurmad buu leeyahay, adoo sharaf laa dhex degan cadow kuu dhex jiifa adun baa og. Askariga marka baahida aan u qabno waxaan uga baahi badannahay gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh oo iimaan leh oo waddan rabta oo dal jecel oo dhahda cadowgii halkan ku jiraa. Marka waa in taas horta aan ka shaqeyno. Waxaan u baahannahay cadow in loo midoobo maahaane aan cidna keliya waxba ka qabanayn baa jiraan. Sidaa darteed waa inaan u midoobnaa. Culimadu waa inay hadlaan oo bulshada la hadlaan, ganacsatadu waa inay diyaar garoobaan oo cadow waa in iska qabto loo diyaar garoobo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waa inay diyaar garoobaan oo dagaal u diyaar garoobaan, dalka sidii loo xorayn lahaa ay u diyaar garoobaan. Dhalinyaradu waa inay diyaar garoodo. Askariga Soomaaliga ee dagaalamaya waa inuu ogaado in uu haysto taageere, inuu haysto bulshadiisa ka haysto. Waxaan rabnaa garsoorka in isbeddel lagu sameeyo, dhaqaalaha in isbeddel lagu sameeyo, maamulka isbeddel lagu sameeyo. Ma aha dadka, hadduu sistamka xun yahay sistamka in la toosiyo, haddii qofka uu yahay qofka waxa leenayana qof ka fiican oo walaalkiisa oo ahalkiisa la keenaya. Saa darteed waa inuusan helin qofka wax khaldaya ama amniga ha ku dheero ama dhaqaalaha ha ku dheero ama dhaqanka ha ku dheero. Qofka dowladdu ay u aragto inuusan qofkan meeshan ku habboonayn waa la bedelayaa. Marka la bedelo yaan la soo raacin, yaan loo hiilinin, yaan la garab istaagin. Dhaqanka Soomaaliga waayahan dambakharibnay kaasaa ka mid a
oo dawladda jileeceedu uu keenay marka waxaan rajaynayaa dowladnimada saas ayay noogu adkaanaysaa sidaas ay ku wanaagsanaanaysaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu